walaalayaal, waxay maanta ay ku saabsan tahay khudbadeennu macaasida iyo dunuubta ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga gelaayo iyo raadka ay ku leedahay bulshada, amba ha noqoto fardiga, ha noqoto qofka, amba cumuuman mujtamac iyo guud ahaan bulshada ha noqoto, amba waddankaba ha noqoto. Macaasidu runtii waxay leedahay raad bay leedahay, waayo ilaahay subxaana wa tacaala kownkan markuu abuuray oo inagu dhex abuuray, ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuurayay waa daacadiisa. Ilaahay inaynu caabudno oo aynaan caasiin, amarkiisa inaynu qaadanno oo aynaan diidin oo aynaan khilaafin ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaq kaa dooni maayo, inaad quudiso kaa dooni maayo, bal waxa ilaahay subxaana wa tacaala uu ku leeyahay amarkayga qaado, anaa ku quudinaya, anaa ku arsaaqaya, caafimaadka anaa ku siinaya, baahidaada anaa daboolaya, laakiin amarkayga qaado. Waxa ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay markaa qofka amarka ilaahay subxaana wa tacaala ka baydha in noloshu ay ku adkaanayso, oo ilaahayba subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, qofka hanuunkayga raaca kitaabka iyo sunnada qabsada ma guuldaraysanayo, ma lumaayo, dariiqa saxda buu cagta ku haynayaa, halkaasay ma garanaysa uu ku liibaanayaa adduunka iyo aakhiraba. Laakiin alle subxaana wa tacaala muxuu tilmaamay, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofka ka jeesta daacadayda iyo cibaadadayda kitaabkayga iyo sunnadayda ee ka taga ka jeesta, faina lahu maciishatan danka, qofkaas adduunyada inta uu joogo waxa uu leeyahay nolol adag, ilaahay noloshu ku adkaynaya, cidhiidhi buu gelinaya, dankigaasi iyo cidhiidhigaasi laabta wuu kaga dhacaya, oo qofku isagoo xoolo haysta oo buuxa ayaa haddana waxaan uma dhadhamayaana wuxuu dareemayaa, cidhiidhi buu dareemayaa, dumaanuyadii iyo xasiloonnadii baa ka maqan oo markaa uu waayaya. Waa marka runtii ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay suuray alaa bidikri illaahi tatma'innu alquluub, dikriga iyo daacada ilaahay qalbiga ayaa ku xasila. Waxaa runtii cidhiidhigaas uu ka gelayaa laab xoolaha suuqa, waynu arkaynaa runtii maanta noloshu ay adag tahay iyo sicirbararka taagan, waxaasoo dhan waa ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa marka laga tegey iyo sunnada nebiga sallallahu calayhi wasalam ayaa markaa laynagu salidayaa. Meel walba runtii cidhiidhigu uu kaaga dhacaya, qofka runtii nicmo kasta oo uu haysto markuu ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeesto waxay isu bedelaysaa, waxay ku noqonaysaa runtii cidhiidhi bay ku noqonaysaa, cidhiidhi iyo dhibaato iyo adayg bay ku noqonaysaa. Nicmo kasta oo haystaa hadduu ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadniqi waayo oo ilaahay subxaana wa tacaala ku adeeci waayo markaas. Waxaa dhaa dunuubta iyo macaasidu ummad ma soo gasho ilaa way baabiisaa, waa ay dullaysaa. Macaasidu runtii waxa weeyaan amba nafta hadday gashana way fasaadinaysaa, waddankay gashana way baabiinaysaa, way dullaynaysaa. dhibaato kasta oo dhacdana iyada waxaa dunuubta la gelayaa ayaa markaas sabab u ah. ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay uu leeyahay waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, qofku ilaahay dulleeyo cid karaamaynaysa haba yaraatee markaa ma jiro. waxaa alle subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya ina fasahaadku iyo macaasida iyo xumuhu inuu noocyo fara badan oo xumo ah oo dhibaato ah waddanka u geysanayo, hadday tahay roob la waayo, hadday tahay biyo hoo yaraada, oo waxaan maanta ina wada haysta runtii biyo yaraanta, roob yaraanta, amba roob la'aanta, xanuunada zaraca iyo runtii waxa weeyaan ascaarta oo qaali garowda, intaba sarco la waayo, ascaarta oo qaali garowda, wax alli yaalo waxaas waxay ka dhalanayaan waa macaasida. Si alle subxaana wa tacaala uu leeyahay dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas, fasaadkaasi runtii waxa weeyaan waxaynu kasbannay arrada ka soo baxay iyo dhibaatooyinkaasi waa waxaan inagu markaa ino shaqaysanay. Macaasidu waxaa la dhahay waxay keentaa cabsi, waxay keentaa khawf iyo dhibaato. Si alle subxaana wa tacaala uu leeyahay falyaxdari aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim, ha iska ilaaliyaan bi ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa khilaafaya inuu ku dhaco cadaab kululi, ambaba inay leexdaanoo ilaahay subxaana wa tacaala markaa qalbigooda uu leexdo markaasoo
سكر إلهي سبحانه وتعالى مركاو عذابه ويحقق أي كبيرة مركاو سيق يلو متان مركاو كرعه إلهي سبحانه وتعالى وحوليه يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله واركو إلهي الرسول كسر وما إلهي الرسول كسر داعا ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون هكذا السنين إذا كان مغلاية وآيات كيلها الذين شيء أيه أكو كونها أركايا إلهي يا الرسول كيسا كتش السنين تبعتنا أنت كده بعد إلهي واتقوا فتنة لا تصيب من الذين ظلموا منكم خاصة كعب صدى عقاب يا عذاب أنجار كنا قلنا هني كوسة ما يقرأ ويعطينا ولا جسم وينه حما أنا إنه يسكر هيب وينه وما عصدا نحذنا صدى هرتاء إنه يسكر قبوا وينه إيه فساد كاس وحوي رنتي كيس على حي ونعكسنا إيه كيو حما الله بضبع وعامين يا مركا وحن رنتي أي كوشرتا بتبعده إيه لا يا رسول كيس عدينه سأل سبحانه وتعالى ولي هاي ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تطبيطا هذا ما قرأنا ساعي سمين لهايين وحلقوا أننا يلا أمري ساسا وفعنا لهاي وأوصونا شيئا بدا وإلهي سبحانه وتعالى وحلي هذا ساسا سمين لهايين أشر وين بانوسين لهاين طريقة حقا أنا وان ما قرأنا ساقوها ونين لهاين هذا طريقة راعان حقا وانا بايلين مركاة دنوب ترونتي dibaatooyin ka fara badan bay leedahay waxa la waxa la qofka runtii uu ku waayaa cilmiga Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo bari laha haduu macaasi galo ma helaayo wa taqullaahu wa yuallimukum Allahu ilaahi ka absa ilaahi ba markaadan baraayo cilmigi lagu furimaayo waxa kale reeday runtii arsaaqdi Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo ku seen lahana waa lagaaga xilaya sayyid nabigu sallallahu alayhi wa sallam noo tilmaamay waxa uu nabigu adoonka waxa lagaaga xarima arsaaqdi dambi uu galay arsaaq Ilaahay ku seen lahaba lagaaga joojinaya dambi aad gashay إلهي بان القرآن كسبنا كتل ما مايو فبدلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم بلا سبحانه وتعالى دلم سبب دلم كهذه سبب تيسكوي يهودها أيام نكجا حرم النبي ولا أيام نكجا شو سني وحيال الطيبات هو مناكسن وإلى سبحانه وتعالى وكوار ساقي ودلم جاء الجلان يا إلى سبحانه وتعالى الدين تيسوي سرت هاجين أيام مركا لقاب المريتا ابن عباس وحاو تلمامي أو يري xasanada iyo wanaaga iyo khayrka iyo daacada iyo cibaadada qofku marka uu sameeyo waxay wajiga ku leedahay iftiin qalbigana iftiin bay ku leedahay arsaaqdana waa loogu balaariyaa qofka awoodii xagga jirkana yahay awood buu siyaa jirkiisa khalqigana waxa uu dhaxdhigaa maxabbo waa qofka wanaagsan ee daacada sameynaya sayyadun waxa uu wajiga qofka madoobaada haddii aragtan qofta uu ku salaado inta ka wada arkaysa markaba wajigiisa waa soo saarisa wajiga qofka madoobaada xumaha iyo macaasida qofka sameynaya qalbiguna uu madoobaanaya jirkiisana uu daciifaya arsaaqdana waa laga yareynayaa waa laga nusqaaminayaa qalbiga quluubta dadkana caada ilaahay subxaana wa tacaala u gelinaya waa ilaahay wuxuu leeyahay jisaa'u sayi'atin sayi'atun mithluha qofka wixii dambiyad samaysatay mid la mid ah lagu abaalmarinaya adiga waa ku yeelaa runtii kama tu diinu tudan waxaa nabigu sallallahu alayhi wa sallam inoo tilmaamay oo ilo qofka muuminka ah dambi haduu galo waxa nuqdo madow ba qalbiga laga dhufanaya dhibic madow ayaa qalbiga laga dhufanaya dambiga uu galay hadii uu toobad keeno oo dambiga faraha uu kala baxo oo istighfaar ilaahay uu weydiisto qalbigu wuu cadaanayaa haduu macaasida sii siyaadiyo waa loo siyaadinayaa ilaa qalbigu wada madoobaado oo runtii uu noqdo magaraansa meel baal wada madow oo aan xaq garanahaynin oo xaqana baad ula arkaya baadalkana xaq u arkaya ilaahay wuxuu leeyahay kala bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksimoon qalbigooda waxa daboolay wixii macaasi ah ay shaqaysanayeen ayaa qalbigooda daboolay waxa runtii marka kamida asbaab macaasidu waxay keentaa dhul gariirkay keentaa khasfiga ayaa dhulka magaranaysa ay go'aya salaasisha ayay keenaysa wax kasta oo runtii dhibaato ah sababtiisu waa macaasi marka Cabdullaahi ibn Cabbaas wuxuu leeyahay waxa dhow inay magaalooyin dhamaan ay kharaabaan iyadoo caamiran waa goorma wuxuu leeyahay waxay kharaabayaan kuwii fujeerta ahaa dadkii xumxuma markay ka sareeyaan dadkii wanaagsanaa marka wuxuu leeyahay qabiilo kasta munaafiqeed uu madax noqdo ee keedii wanaagsanaa meesha uu ka baxo markaas waxa uu meel waliba ay khabaaray akhraabaysa markaas meel kasto aamirayd shaalla subhanahu wa ta'ala marka noogu tilmaamayo nusuusta markaas laga fahmayo hadaba dhibaato kasto oo dhacda
أم بها نقطه سحر بركان لو كجيرنا بي لا انت ما هيستا او رنتي بالفوسته بي ما حد يرتو كيف سن دونتا marka 17000 laga siiyo amba 14000 marka foosada laga siiyo maxay runtii qofkii danyarta ahaa muxuu ku noolaanaya runtii ma noolaan karaayo waxa weeyaan biyuhu waa nolosha runtii biya la'aanta marka waxa keenaysa waa macaasida dadka ilaahay subxaanahu wa ta'aala mas'uuliyadda uu saarayna ilaahay wuu la xisaabtamayaa waxa awoodi karin waayeen inay ilaadaan inta ay qodan warbalbooyada dhaamiyo oo bilaash ku dhaamiyo dadkana biyaha ka jabiya intaas ay awoodi karin waayeen runtii haddii wax kale qaban kari waayeen magaalada biyo gelin kari waayeen oo dadkii biyaha ay gaarsiin waayeen ma waxay garan kari waayeen warbalbooyadan waxa loo sameeyo bilaash ka dhigo dadkana ka jabiya dhaha inta runtii ma sameeynin nolosha runtii maanta way adag tahay runtii waxa laga yaabaa qofka wax iska haysta inaanu daraansanayn laakiin ma yahay dadkii danyarta ahaa way ay dab galeen runtii haddaan la isu naxariisanna ilaahay inaanu naxariisan maayo waxaa soo dhaw runtii waxaana keenaya waa macaasida iyo dunuubta la sameynayo ee waddanka caam yeeshay hadday noqoto kitaabka ilaahay laga tagay oo la isku xukumi waayey hadday noqoto bedelkiisi oo ma garanaysaa qawaaniin baadila la soo dhigtay hadday noqoto zinada iyo xumaha meel walba ku faafay waxaa la yaala waxaas runtii iyo dulmiga waddanka ka taagan waxay wada keenayaan dhammaan inay nolosha nagu adkaato ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laynooga baahan yahay inuu tawbad keeno ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noqono si ma garanaysaa dhibaatada ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga qaado ina allaha laa yugayru maa biqowmin xataa yugayru maa bianfusihim bila ayli ilaahay dunna ma bedelo ilaa nafahooda ay bedelaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo iyo wanaag ay ku jiraan kama qaado ilaa macaasi ay la yimaadaan cadaab iyo adag ay ku jiraanna lagama suuliyo lagama qaado ilaa ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ay u toobad keenaan ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadayna waafajiyo allahuma salli calaa maxamed wa calaa aali maxamed kama salaita calaa ibraahim wa calaa aali ibraahim innaka xamiidu majiid wa baarik calaa maxamed wa calaa aali maxamed kama baarakta calaa ibraahim wa calaa aali ibraahim